مدن مدحوينه مدن يالي مروين وعشرف وين إنو أح مانتاي إناد نغلا سوقيب غشان سند غورة دي لحدن يالباد إكسو وريغتاي آس آسكي عيدن كحوغة دلك سوماليات ورنتي أنوغنهاي أمد سوماليات قيمها يميسان كايوغو فردسو أغنهاينا اللبادي ساني عنصور دافناي إن الله حسن سبب الحريرة قدر كفافات دران كورونا فيروس أوغيس مانتا هي النصور تقشي وحما هذا سكال الله سبحانه وتعالى وايتها اللبا يطبان كابري اللبادة كل لباتن يلبادة إن أي نصور تقشو إن أنا سكون معاذو سند قورة دا لحدن يلباد إكسو وريك تأساس كي عيدن كحوق دلك سوماليات آدي آديان رنتي إذن كغم هد علينينا وقت في نقيم هبضن إكسو قيب قلكينا ورنتي آن نعده كرنو وحينو تهدير في قلين وحينو تهي محوها يشاق إن عن هرو دقاجنو هوليه أتكايا عنكو جرني مدن مدحو إنا تامر كاين تاو وقدبو هدي عنكو لابتو بسمها عيدن كحوق دلك سوماليات رنتي وحو سومر مرحلة دكال دوان مالين با ميلا يو جوغي مانتاي رنتي ميلا يو سيقاري وعن رجينا إن شاء الله تعالى إذن إنان كسي ودي دونو سرنا وسي قادي دونو وعن حوغة سارني سي عيدن كحوغة دلك سوماليات أيو نقضان كوا حرفض ليالة فهمي كرا واجب كي مسؤولية دهور يالة قدنا كرا سي حبصمي له وقد كرا رمان حولها أيو حل ساريهن قرن كولا تببركا نوعية دي سكال دوان لغوطة يين آيو هيرركا كال دوان عيدن كحوغة دلك سوماليات سيدا سوكا لا يدنا وحن حوغة سارني قادة شدا أقوني هنو كسو قلين جبية جامع لها دلكا oo isugu jira muxuu ay sheegay heer jaamacadeed iyo heer dugsi sare oo aanu kala dirnay kulliyadaha kala duwan ee wadamada aan saaxiibadanahay kuwaas oo runtii kuwa badan oo kamida oo wadankooda dib ugu soo laabtay waxbarashada oo si guul ah ku soo dhameystay ay wax weyn ka bedeleen hawlaha ee ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed kuwa badan oo kale oo wali ku maqanna aan aaminsanahay inay si guul ah ku soo dhameysan doonaan kana si dhaqaaji doonaan meesha ay maanta joogan ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed sidaasoo kale mudan madaxweyne waxaan aydan runtii muddooyinka ugu dambeeyay xoog saarnay xirfadeynta iyo sara u qaadida oqoonta saraakiisha saraakiil xigeenka alif leeyda iyo dab leeyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo heerarka kala duwan loo tababaray waxaan sidaasoo kale aydan mudan madaxweyne runtii aan xoog saarnay muddooyinka ugu dambeeyay waxaan ognahay marka laga hadlayo ciidamada muhiim waxa ugu weyn waa taakulaynta sidaas awgeed waxaan runtii xoog saarnay arimaha taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haday noqon lahayd saadka haday noqon lahayd sancada haday noqon lahayd gaadiidka haday noqon lahayd caafimaadka dhammaan meelahaas iyo meelaha kale ayaan runtii xoog saarnay waxaan la socotaan runtii asigana in mudaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku socda reform isugu jira noocyo kala duwan haday noqon lahayd dadkiisa iyo haday noqon lahayd hantidiisa intaba oo ayagana runtii aan dhihi karno waxaa laga gaaray guulaad waaweyn oo runtii aan halkan lagu soo koobi karin waxaad ogtihiin dhammaan xubin kasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kamida waxay martay personal reform oo dhammaystiran asigoo u daadagay ilaa heer maamul taasna runtii waxaan aaminsanahay in ay ahayd hawl aad iyo aad weyn ay ahayd wada dheer oo runtii safarkeeda u dhib badnay laakiin ku soo dhamaatay si farxad iyo guul ah welina socota oo qaybaha ka dhiman insha Allah ta'ala aan dhameystiri doon hadii Ilaahay yiraahdo waxaad ogtiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maantay si systematic ah ayuu ku qaataa dhammaan xuquuqadkiisa waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan hawlahaas ayaga ah in Allaahay inta nagala qayb qaadatay oo xafiisyada kala duwan ah gaar ahaan waxaan uga mahadcelinayaa runtii oo ayagana garab weyn ugu siiyay muxuu ahaa ii sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo guud ahaan madaxda kala duwan ee qaranka waxaa halkan iiga muuqday wasiirka maaliyadda runtii oo la-aantii aanay noo qabsoomi lahayn hawsha ayada ah oo aan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay iyo dhammaan shaqaalihii runtii arrintaas ka shaqaynayay oo aan aaminsannahay inay qayb weyn ka yihiin ee guulaha laga gaaray arrimaha reformka mudane madaxweyne sidaasoo kale intaa kaliya kuma eko waxaan ognahay inaan la dagaalamayno ururka argagixiso oo caalami ah oo aan ognahay inay yihiin dhiig miirato ee daadinaya ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed maalin walbana ku howlan dhagarta iyo qiyaanada ay ku samaynayaan ummaddeenna iyo qarankeenna sidaas awgeed maadaama ay been ku sheegayaan arrimaha diinta Islaamka mar walbana ay adeegsanayaan
waxaan xogga saarnaa arimaha wacyigelinta oo aan ugu tala galnay dhammaan ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshooyinka intooda kaleba inta aan gaarsiin karno ayadana runtii meelo fiican ayaan ka soo gaarnay oo ayagana runtii aan dhihi karo dhammaan idaacadda qaranka iyo idaacadda ciidamada qalabka sida iyo dhammaan meediyaha kale runtii oo arrintaas ayagana siyaabo gaargaara ee noogala shaqayn jiro aan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin welina aan u baahannaha runtii gacantooda in ay gudbiyaan si looga qabto nimankaa diigmiiratada ah qarankeenna iyo ummaddeenna mudanayaal iyo marwooyin dhammaan waxqabadka kor ku xusan la xiriira muxuu ahaa ii sheege xuska iyo xiriirka guulaha u gaara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidaasoo kale iyadana waxaa barbar socday oo aad og tihiinba la dagaalanka ururada argagixisada oo runtii in muddo aan kula jirnay argagixisada dagaal laguna qaaday hawlgallo aad u hooganaa oo meelo badan looga xureeyey meelo badan oo xarumo badan ay kula hayeen lagu burburiyey aan rajaynaynana insha allahu tacaala inaan xoojino siina dardar gelino si aanu dabar goyno oo uga saarno ummaddeenna si hooyooyinka Soomaaliyeed caruurta Soomaaliyeed aabbayaasha Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummaddeennuba ay ugu noolaadaan sharaf barwaaqo iyo nabad waxaan rabaa runtii ayagana inaan halkan ka xuso saaxiibada beesha caalamka oo runtii aan dhihi karno xaqiiqatanka ayagana waxay ka geysteen muxuu ahaa ii sheega dibudhiska hay-adaha amniga gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacan aad iyo aad muhiim u ah oo runtii aan dareemi karno kaalinta ay kula hayeen howlihii aan soo marnay laakiin taana aysan ahayn oo aanay ka turjumayn dhammaystirka waxyaabihii u baahnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ognahay waddanka Turkiga saaxiibadeena halkan maanta nala fadhiya oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo kala duwan oo aad iyo aad muhiim u ah saraakiil leh saraakiil xigeen leh alif leh iyo dab leh leh siyaabo kala duwan tababaro u soo siiyey haddana qalabeeyey agabkii ciidanku u baahnaa sidaasoo kale ayagana waxaad la socotaan saaxiibada Maraykanka oo ayagana runtii sidaasoo kale ayagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka danab ayagana runtii kaalin aad iyo aad muhiima ka geystay tababarkiisa qalabayntiisa iyo gacan goyntiisaba intaasba nagala qayb qaata runtii iyuda oo runtii ayagana aan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin ayagana runtii howlo badan nagala qayb qaatay waqti dhow inkastoo ay muxuu ahaa ii sheegay ay bilaabeen howlahaas laakiin haddana howlahoodu meel aad u fiican ay noo marayaan waxay qalabaynteedii kumbaleedle ay dhammeeyeen afar urur oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed afar kalena hadda ayay bilaabi doonaan mashaariic badan oo kale oo ay ka mid yihiin dhismaha qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ayagana way wadaan sidaasoo kale ayagana waxaan rabaa ayagana inoo mahadceliyo UK oo sidaasoo kale ayagana runtii ayaguna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta lixdanaad ka geystay taageero isugu jirta tababar iyo qalab intaaba isugu jirta iyo sidaasoo kale hay-ado kale ayagana oo si toosa iyo si dadbanba noogala qayb qaata dibudhiska ciidanka sidii UNSOM UNSOS UNMAS iyo guud ahaan hay-adaha kale saaxiibadeenna waxaan rabaa ayagana inaan halkan aan uga mahadceliyo saaxiibadeenna AMISOM oo runtii aan dhihi karno qofka bini'aadmiga waxa uu bixiyey waxa ugu qaalisan dhiigga waxay noo bixiyeen dhiiggooda waxaan ognahay wiilal iyo gabdho ayaa halkan uga dhintay oo iyagoo doonaya nabadda iyo horumarka Soomaaliya raadinayana in qaran Soomaaliyeed mar kale u cagihiisa ugu istaago aad iyo aad ayaguna u mahadsan yihiin runtii weli waxaan hor yaalla saaxiibadeenna inaan iska kaashanno hawla aad iyo aad weyn oo ay ugu horeyso la dagaalanka argagixisada waxaan ognahay AMISOM hadda inay u gudubtay isbuuc ka hor in la ansixiyey AMIS oo ay transition noqotay una baahanaha runtii saaxiibadeena qaaliga si ay u xaqiijiyaan waxa ay halkan u yimideen taariikhdan ay u gasho waxa ay halkan ka qabteen oo aanay u gelin baalmadow waqtiga u haray in ay runtii xoogga nala saaraan dabargoynta nimanka arxanlaawayaasha ah dhiigga ummadeena miiranaya waxaan rabaa runtii inaan ayagana halkan aan uga jeediyo tacsi guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiil saraakiil xigeen alif leh iyo dab leh intii ku geeriyootay inta ay la dagaalamayeen ururada argagixisada ee arxanlaawayaasha diigmiiratada inta ay ka dulqaadayeen ummadooda iyo bulshadooda saaxiibadii nooga geeriyooda waxaan leenahay ilaahay ay idiin naxariisto insha allahu tacaala waxaan xaqiiji doonaa hadafkii aad u dhimateen ayaan xaqiiji doonaa kana mir dhali doonaa ilaahay hadda ogolaado waxaan rabaa sidaasoo kale inaan uga faa'iideysto fursadan dhammaan
ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed inaan halkan uga diro hambalyo ku aadan munaasabada ciidda ee 12ka Abriil ee sanad guuradii 62aad ka soo wareegtay aasaaska ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed dhamaan sareeyaasha saraakiisha alif leeyda iyo dab leeyda haasas koora iyo caruurtooda waxaan leeyahay farxad wanaagsan runtii waxaan rajaynayaa munaasabadan munaasabadeeda kale in aan ku gaari doono guul iyo horumar annagoo maanta meesha aan taagannahay runtii tilaabo aad wanaagsan ka tilaabsanay oo dhinac walba ah waxaan rabaa waa dareemi kartaan runtii qabanqaabada iyo inta aan ku jirnay ee munaasabadan diyaar garowgeeda gaar ahaan maalmihii lasoo dhaafay maadaama ay munaasabadan meesha ay ka dhacaysa ay tahay caasimadii bulsho badan ay ku nool yihiin anigoo u marsiinaya gobernatooraha gobolka haddii xoogay cariiri badan iyo wadooyin badan oo xirxiran ay nagala kulmeen bulshadu inay noo dulqaataan maanta ayay halkan noogu soo gabagabowday intaad aragteenna dabcan waxay ahaaday amniga iyo tacadirkiisa aad iyo aad ayay iyaguna runtii u mahadsan yihiin sida dulqaad kale ee ay muxuu ahay ii sheegeen noogu samreen aad iyo aad aad u mahadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ma ogtahay macamil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank